حفلد فرتان كسن الدوكسيات كعصوب لبكون لبيا لبعتن لا لبكون صدح يا لبعتن الدوكسيات هو صدح يا سريش إبراهيم أي ساكن لوكا قبته برحد الدوكسي كسريش إبراهيم مناسبة دنوسي دو كلاب المرينة يهدي دلوقو قدونسين يا يارضي دي امتحانات كسن الدوكسيات كده ما ديكا قشي كالما سري أي واحد كقيب قلي مامل كوكوب الكتوك دير كود دقمة برعو مزولين كسوحتي وزارة دو وحبر الشدا قرب تشوقي مدن كلا معمولها الدكسية الشيخ إبراهيم عبد الرحمن أحمد عود وغرنا الكاسيكا هاللي عيا تفاصيل كبيحية وشيدة مناسبة دن إيساقنا الدنك كلا أرضي دا كلا تردار مين كامل دليين هميكو دا وحبر الشو فرحات باي نوتا هاي إنا نغالا غيب غادتان مناسبة دي سنة الدكسية كا لباكون يا لبا يا لباتان لباكون يا صدح يا لباتان حفلة دي فوريتان كا دكسيكا هو صدح يا سنة الشيخ إبراهيم وأدول هاي لدي هين أغون يوعيارن ما بدن بولي دي هين وحدكتا أردي صدح كوني شام بغرا أردي غاريا وبدو دو صبحي صدح كون أردي أردي غاري صبحي بي صغران أردد أسو هانومانتا kumu nadeenayna ardadii imtixaankii sanadugsiyadkii aanu soo dhaafnay kaalimaha galay ayaanu doonaynaa inaannu fooraadeyno oo aanu ku dhiri gelino jaysaad halka wixii loo awoodo geesta kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo mayr ku xigeenka degmada Burco Muqtar Cabdi Baariire gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Aydiid Cabdi Ciise qurbajoog iyo mudan qoraalkaasi ka hadlay ayaa dugsiyada Sheikh Ibrahim ku bogaadiyay kaalinta door kale ka qaateen tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer waxaanay hanbaliye iyo bogaadin u direen ardayda saaka ku guuleysatay kaalmaha hore imtixaankaasi waxaan runtii farxad noo inaad kala soo qayb galo saaka inaad la farxno sar dugsiyadka cusub daraadi iyo jaayisadka iyo abaalmarinta la siinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala sanadka dambana in hadii ilaahay idmo aad laba laabi doontaan sanad dugsiyeedkan dadaalkii iyo waxbarashadii iyo aqoontii si sanadka dambe sidan oo kale hadii ilaahay ino naftay ino daayo aynu isugu nimaadno oo aynu u faraxno oo aynu u abaalmarino ciddii dadaashay ee kaalmaha hore imtixaanka ka gashay waalidiinta aad iyo aad baan ugu ducaynayaa ardayda runtii iyo ubadkooda siday isu garab taagaan u doonayaan inay wax noqdaan aad iyo aad baan mahadsantii dhamaantiin kelmadda maanta ardayga ugu munaasibsan ee la siiyo ee lagu dardaarmaana waa ahmiyadda iyo heerka uu maray iyo hadafka uu ku socdo iyo qiimaha waxbarashadu leedahay in lagu hubo tusaalayo lagu dardaarmo weeyey iskuulka annagu ka degmay ahaan runtii waa la shaqeynaa waxyaabo badan oo aasaasi ah oo xagga furniture-ka iyo dayactirka fasallada baanu muddadii aanu joognay aanu kala shaqeynay dhismaha quruxda badan ee iskuulka mustaqbalka heegsanayeen qorshaha ay noogu jirtaa insha Allah inaanu qayb la xaalad ka qaadano oo aanu ugu darno qorshayaasha aanu dejinayna hadii Ilaahay ka dhigo sanadka 2023 marka idinkuna inaanu suusaacayna u hurtaan oo ardaydu fikirka keentay ee iskuulka ka baxday iyo maamulka iyo macallimiinta isku duubnaa aad la taabagelisaan baanu jecelahay insha Allah ta'ala dugsigan isaga ah oo example ah iskuulada gobolka Togdheer iyo ka Soomaaliland ba tacabka la geliyay waxa uu sababa isku xidhnaanta maamulka macallimiinta waalidka iyo ardayda haddana intaas isku xidhnayn ma isuura gashan maanta hawlaha dugsiga ka socda iyo kuwii hore intaba ardayda form 4 kaana waxaan leeyahay qolada aydarka de kaalintii ba maanta la soo galay wax barashada ah ay laawina kaalimaha hore ku xisaabtama dalka iyo dadkaba ku ugu sareey noqda ardayo hadaa doonaysid inaad liibaanto liibaantaadu waxay ka bilaabmaysaa waalidka ku dhalay waalidka waa kuma saaka ardayga aabiyo hooyo markuu ka imanayay soo dhunkaday ee yidhi ii duceeya waxaan qabanayaa dugsiga iyo waxbaan soo baranayaa maanta halkan waxaa farxaya ardaydii dadaashay kaalmaha hore gashay adigana waxa kuu taala hadday maanta kuwani kaa qaadeen dee berriba way kuu bannaan tahay
شيخ إبراهيم ودوكسي دوكسي هذا قرنك ميل سرك كتيرة سمعة هداتين معلمين يو معمول يا معلمين يا والد يا أرضي دلال كا أنتي ناس يسوق إيسين ما جينو سكول كوه كتيرة سكول هذا أبوه هو يا قرنك سومالي لان كفانو سيدي حسن وابي يربحين تي اس بي سي برعو.